waxaan u joognay shir ku saabsan Afrika iyo Turkey trade iyo siday wax loo wada qabsan lahaa oo gacmaha isdhaafa gacaltooyay ku jirtaa Soomaalida tiraahda in trade-ka aan ka wada shaqeyno iyo horumarintii labada maaragtay qaaradda Afrika iyo waxa la gaar ahaan dalka Turkiga oo maanta awood buuxda u leh dhinaca ganacsiga iyo siyaasadda labadaba. Shirku wuu dhinacyo badnaa, howlihiisa way ballaarnaayeen aniga, laakiin waxaa iga khuseysay inkastoo trade uu meynkiisa ahaa, haddana Soomaaliya dabayl hadday timaado nin walba ishiisu qabsadaa dalkii aan matalayay, oo tradekiisa iyo sidii kor loogu qaadi lahaa bilateral loogu saxiixi lahaa ayaan maaragtay shirkeen uu ku saabsanaa. Waxaan la kulmay wasiirka ganacsiga ama trade ministerka dalka Turkiga, Mahmed Mush. Waxaan ka wada hadalnay horumarintii ganacsiga. Waxaa jiray heshiis annaga iyo dowladda Turkiga, wasiirkeeda ganacsiga, aan wada saxiixanay ama horey looga wada hadlay oo half way marayay ama waqti meel dhex marayay 2019 bishii May, oo ay ahayd in hore loo sii wado. Nasiib darro, labada dowladood wasiiradooda ganacsiga isbeddel ku dhacay. Waxay noqotay marka aniga iyo wasiirka hadda cusub wasaaradda ganacsiga iyo maaragtay dalka Turkiga inaan ka wada hadalno, horena usii dhaqaajino. Dib baan uga ballansanahay labada bilood ee bishan iyo bisha soo socoto in xiriirkaas ama heshiiskaas la dhammaystiro, heshiiskaasoo wax weyn u tarayo ganacsatada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalka, maadaama ay qodobada ku jira ay ka mid tahay uguna muhiimsan tahay in maxaa la yiraahdaa laga wada shaqeeyo sidii canshuuraha loo dhimi lahaa ama free looga dhigi lahaa, lacaglaan looga dhigi lahaa, labada dhanba gacmaha la isdhaafsado. Gaar ahaan maadaama iyaga waxa ay soo geliyaan dalka ay aada u badan tahay, iyaga inay noqoto dadka mar walba noo dhimriya ama noo dhimo maaragtay canshuurta noo yareeyo ama free laga dhigo, waxa nooga imaanayo waxa aan soo qaadayno dalkeena kasoo qaadayno, intaasna waa la isla gartay. Waxaan ka wada hadalnay oo kale oo wasiirka ugu muhiimsanayd ganacsatada Soomaaliyeed dhibaatada ku haysato dalka, oo aan si gaar ah u taabtay, oo aan kala hadlo ku yiri ganacsatada Soomaaliyeed ee lagu xirxiray dalka, qaarkoodna la dhoofiyey, maxaa tala ah, waxa lagu xirayna in naloo sheegaan weydistay, waxay aqbaleen. Isaga xogogaalba uma ahayn, wuxuu yiri hoosaan u fiirinayaa, su-aaluu iga weydiiyey. Anigana waxaan ku yiri sharciga dalka Turkiga dib ha loo fiiriyo, qofka ganacsadaha marka uu ganacsi furanayo laysan lama siiyo ilaa aqbalaad u helo, markaas uu dukaan furan karaa ama ganacsi furan karaa. Sidaas darteed waxaa meeshaas ka cad in dadkaas sharci ay marka hore wax ku furteen kadibna wax isbedeleen. Marka wuxuu codsaday wasiirka inuu arrintaas hoos u fiiriyo, wixii jawaabana nagu soo warceliyo. Marka waxaan rabaa ganacsatada Soomaaliyeedna aan rabaa inaan kala hadlo, ama shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ku nool dalka Turkiga, dadkan waa dad walaalo aan nahay, dal aan walaalo nahay weeye, in sida ugu wanaagsan loola macaamilo. ku soo dhawaada SomTV Soomaaliya, fadlan taageeradiina waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saas kanaalka, share garay, like saar videoga, mahadsanid.